أباباي أباباي وحاسا كاجب الدقنة وحاسا كا على على وحاسا كا مروقة نذير النيروز أو مروقة الدون كا يا فشور عن عادي هن كم مغلو ويلقى ما رأيك ما أنت أركي استاق هذا فيديو كان صوقة شيء hakatiina adigoo dhameysan maanta waxaan idin wadaa nadiirnay ruus oo hees muruga la qaadayso iyada naftirkeeda macluul oo macnaha tiray ka muuqato abaay abaay nadiiray saana ma taqaanay saasna ma taqaanay saana ma taqaanay saasna ma taqaanay ah ya waraane qofto waxa waa atriisha caadi ah ba atriisha marna waxa jila taqaanaa in dadka laga waalo marna waxay taqaanaa in dadka loo dajiyo ka war marna way ka waalaysaa marna way ka dajinaysaa nadiirnayru somanta oo dadka dajinaysu ay idin haya oo waxa weeye kaaliska arag hees oo calaacala wajigeeda qashuu ka muu jacayl jilaysa idin haya ya yala kala dheeraanin nin walba koobkiisa dheer ee shaaha qasoo shubta mina cadays cabeysa mina beeres cabeysidba soo agdhigan ku yiri jibsigaagana dhac soo siiso tartiib aan iskula daawana fiidiyowaan باب لا يدا دور بجيت سك بلاونا تا فرناندو انذر نيروس هستن وحا لها شيطان لنار شيطان لنار شيطان لنار ايا لا دها هستا ereyada laxanka waxaad iska leh Cabdiraxmaan Oday waa wada taqaani Cabdiraxmaan Oday waa fanaanka wanaag nadiirnayruus oo buush fadhiso saddex jirgaan agteeda yaalaan oo san dheef waa markii uu horeysa arko ebo ugaal kuna wadka gushiyo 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 dulka ku roosa dulka salkeeda dulka kama kuciyo qoma salkeeda dulka ba kama qaadayso ya marba dhanac u saaxay marninta u saaxay marnuunsa marna ayo jirigan ku fadhiiso aragtayba oo waxa weeye maxallaha ay qabsatay halkaan iyo halkaan qabsatay oo muruweenis nadeer neeruus oo hees ku muruweenis heestan ay ugu horeys ku saaxay ku saaxay نوروس واتغانين وفنانات كوفي عن مسرحة ما انت نواعد اركيسان وفنانات كوفي عن حقا تيرانيه ده اي مروقه ده مركي لبده هو هيساها على عالكنوه كوفي عن تهي سيودي اجلس جلين كيه ده محمو ادي اد هيس نفتر كيه ده اللحن كيه ده محمو اي معناها مريه ده نفتر كيه ده وهيس هيد اه فنانات هيد اه ويكي دردن ووذي هيد دادك داوانا حتى ووذي هيد ايديك نفتر كيه دادك داوانا ايو hit that in hit مثلا ادير ان كو سي ياعنا هستدا وحي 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 كسي صور
xoolo raacay qofta ya baadiyo geysto xoolo ku raacdo horta ya qofta in baadiyo la geeyo ya meel miyi la geeyo xoolo lagu raacdo geel iyo xoolo iyo ari in raacdo ah masrax xaggaas ma kaga fiican tahay malaha oo maleenahay xoolo dhaqashadana way taqaana هستن مقال كذا فنانة دقادة سوى فنانة تغنو قالية وفنانة قرن ما شاء الله نذير نيروس ميلول بيجوكتا هذا مبوغ آد بنو سلامية هستا لحمد موزيقة دا كاميرا دا هابك اللو دوباي قابك هستو سعطو وحوال بو إسليين دادو عاركاسا هستو عاركاسا جعالك هاللايو عداني معنها فيديوغا أنا قفكو سنك فهمينين هستا يقفكو مقال كيسا أما قفكا مركي هستا جعالتا هاي waxa loo baahan yahay fanaanka inuu muujiyo inuu ka hadlaayo arimo jaceyl ku saabsan markii uu heesta naceeb tahay inaa muujisid eray maxallay qaabka hadlaayo naceebka yaani heesta mar walba muqaalka la socdo waa in ay isla ekaadaan ama isla mid yihiin marka nadir neerus aad iyo aad ayay uga baxsatay heestani okay asxaabteyda qaalida barnaamijkan ama videogaani halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa reduction oo bidabido iska ahaa macnaha waaweynka maaha waa iska bidabido yaani toqfalo meel ka jeexanay waxba ma sheegi rabin laakiin waxaan sheegi rabay oo aan ku soo arkay videogan waxa tahay nadeero neerus qaabka aan ku arki jiray iyo qaabka heestani ay u soo qaaday ama videogaani loo soo habeeyay marka waxaan idin weydiinayaa maqaarkii hore ayay ku wanaagsan tahay in qaraha iyo cabdalayaasha hore la luxo mise waxay ku wacan tahay in jawigan degan ay heesaa ku soo qaado haddaba fanaanadani waa fanaanad labo masriixiyad leh hadii la dhaho maskiin calaacal iyo maxalle murugo markay la jilaayo iyada waa ku arkay hadii la dhahay masriixiyad hal iska waalana dee waa waayba waa fanaanada wadato waayba iyada ku leh iyada sidata marka xagga community-ga hoos noogu soo qora labada midka ay ku fiican tahay in ay ku fiican tahay masriixiyada waalida ama in ay ku fiican tahay masriixiyada degan aad baad u samaynayntiin inta hor u joogtay aad baa aad kaga mahad celinaya inta hadda dimidna waxa idin leeyahay yoosaneeda dhaafin leegta iyo sheerka iyo community-ga subscribe-ka gambaleelkan waa noo muhiim inaad furataan asxaabta dhalinyarada badan aniga naftirkayga ma iska dhigaayo qof waaweynka ma iska dhigaayo aniga naftirkayga waa cusbahay mar dhow ayaan soo galay inta hadda YouTube sameysatana subscribe-kooda balanka waayo wixii subscribe saara subscribe saarana asxaabino isar anaa ku saaro gacmaha isdhaafay ayuu gacal ku jira ayaa Soomaalida dhahda aad baan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay aroornimo wanaagsan subaxnimo iyo heesa reduction laga bixinayo xamar media center ugu maaneysa salaama